السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته جمعوا ناكسن سوري بدا داود يال الله يدي شرفو مركر واحد سوخش ما تكون ديهان تاين كو قصانا يا هدو موقالك ان سو قارو انا تشير قريبتان لايك تانا الى نوتو جسان بوغ هادات كو قصتان فلو يوتيوب كسب ستكريب كومنتيو واحن بريد دي بغر كان عمد لينو بسو هم بريد بغر كان وعن حقو سو فريستان ما انتو هم بريد بغر كومد الصومالي بغر بنهان بغر موسى يمرودي سقالقة إذن هو بقرد وحليمو عبد الكلوي وحالي كوها قلقالي مكاد هذا بوصاصو يحرون تقول كباري بقرد وحان ليه يمر كوري عن بري إلهي وكلاسي عيني كلاسي يدي يمرود هذا أولاد بارية خير قضاء ويلل إيه قبل إسو جيرا ودرك دك يدينت أنفع إلهي عيني كلاسي سيدو كلي وحان ليه بقرد حبين جمعات بآخر كلا maantana waa jimci waxaa jira jimcaha saacad qofka haduu ducaysto ilaahay wax ka baryo oo ilaahay siinayo maanta jimcaha saacadda ku jira waa la qariyey oo dabcan waxaa loo qariyey waa xikmad marka hore aan boqorka u ducayno adeeg waxaa la dhahaa casaradii salaada casar laga soo baxo ilaa shanta galano inta u dhexaysa bay saacaddaas ku qarsoonta marka boqorka iyo marwadiisa aan u ducayno in ilaahay reer barakeysan bash bash barwaaqo dun inta nool yihiin caafimaad iyo farxad ku dhameystaan horta marka la ducayno sidoo kale abaaraha jira in ilaahay abaaraha naga dulqaado aanu ducaysano sidoo kale boqorka fariin baa halka uga diraya boqor waxaa leeyahay waa kuu soo hambaliyey magaalada qarnaankaaga soo hambaliyey sidoo kale ummadda soomaaliya xalay facebook saahda u fidin boqorka iyo hambalyadiisa ayaa haysta xataa dad aanan islahayn waa hambalyeynaya baa xal soo hambalyeeyey ilaahu waxaan leeyahay khayr sii dadkaas boqorka u soo hambalyeyey si gaara dad u soo hambalyeeyey aan isnayn waa hambalyeynaya marka waxaa leena boqor noo soo duceye in ilaahay abaarta naga dulqaado dadkana ilaahay bugooda dulcad isu mariya si gaara aniga boqorow muraadiyaan leeyahay ii soo duce in muraadiyadeyda khayr ilaahay ka dhigo oo isugu key aad aadiyo waxaan leeyahay boqorka hambalyo fara badan inaan khaalis waa hambalyo ahay laakiin waxaan is yiri beri jimca u digo ma garad marka waxaan leeyahay boqor hambalyo iyo marwadaada ilaahay awlaad baari hayr kala siiyo marwada magaceedu waa xalimo cabdikilwe sidoo kale waxaa rabtaa inay iyaduna hambalyada aan ila joogin laakiin iisoo dhexmarisa xaaladda codka la isugu diro ee whatsappka walaashay sagan ayaa tii hambalyada baan boqorkaana u diraya waalkan ugu hambalyaray waatan sagal whatsappka codka soo masasay sagalbalyo hambalyo halkan hambalyo waxa uga diraya boqorka ummadda soomaaliyeed boqor burhaan boqor muuse iyo marwadiisa qaaliga ku aqalgalay magaalada boosaaso waxaa leeyahay ubad khayr qaba insha allah kala hela kuwa isku nagaada sanado badan iyo muddo badan jirana allah inaga dhigo aad ba umahadsan tahay walaashan sagal oo hambalyadaas iyaduna ka qayb qaadanaysay oo boqorka ummadda soomaaliyeed iyo marwadiisa hambalyada halka uga diraysay waxaa leena mar kale boqor hambalyo idinkiina muuqaalka daawanaya war sheer gareeya sidoo kale boqorkana hambalyada usoo jumleeyo qaybta commentiga hanay ka dhex arko sidoo kale muuqaalkan laykta noo saaro laykta wax naga saaqdaysa muuqaalkuna dad badan uu gaaro sidoo kale bogga dadku qustafalow youtube ka subscribe jimca wanaagsan isma dhaafna